haye ها ما رادس دقي iyo wax iyo dhaqan iyo wax ma raadis ha ooynina duqay iyo wax ma raadis haye waxa ruuxad garan ma laha haye baadiya ka imaatay gabadh intee ku xanuunsanta Nairobi ku xanuunsanta marka hore intee ka kentay salaamullaahi calaykum walaalayaal waa idan salaamay waxaad arkayseen xalay anigoo soo dhigahayo dhaliil aan u soo jeedinayo governorka Garis Nadiif Jaamac walaalayaal arrin baa dhacday aad ii taabatay aan ka horji waayay arrintaas oo keentay xitaa wada shaqeyn naga dhaxaysay aniga iyo governorka inay socon wayso kadib mar la iigu yeeray isbuuc ka hor xarunta looga taliyo county-ga headquarter-ka ayaa la iigu yeeray aniga oo shirki governor u socdo oo arrimahii dhaqan laga hadli rabo meesha la iga casuumay u socdo ayaa waxaan la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo runtii muruga iyo xanuun igu reebtay maamadii waxay tiri 6 bilood baan soo noqonayaa muuqaalkeeda waa idin sii dayn ilmaha iga xanuunsan dhuuntana boo kaga taala maamada waa cawliyahan ah waxay igu tiri hooyoy meeshan aan taaganahay waan ciilanahay 6 bilood baan taaganahay gafanahan raadinaya gabar baa iga xanuunsane way oyso gafanahan toos ugu dira dabin baan sugay wax jawaab markaan ka waayay oo saacado badan aan sugay yaan foorumyadii cawliyahankan ku dirdiray wiilal khayr Allah siiyo nin sokor la dhaw ka mid yahay ayaa wax u araruriyay arrintii waxay sababtay in aniga yacni totally la ii fahmo inaan dhib ku ahay dawladda barnaamijkii county-ga ee waday ee aniga aan wax ka qoray la iigu yeeray 7 saacadood aan u fadhiyay in diyaariyay maalinkii dambe sawirka intaan dhigi doonaa la iigu yeeray in diyaariyay aniga gacanteyda aqligayga iyo rag fara badan oo kale aan diyaarinay ayaa waxa la iigu dhahay iska raali how laguma baahna dhibba mala aniga hal iigu dhahay waan weydiiyay waxaan ira maxaa dhacay oo sabab ah oo barnaamijka la iga saaray marka waxa la iigu dhahay dawladda ayaa waxad ku tahay duulaan marka nin dawladdan duulaan ku ah nagalama dhinac shaqeyn karo marka dadka xoogaa igu yara fududaanay idhahayo waxba u hanaaqay walaalayaalow aniga tayda waxa igala weynaatay 6 bilood ilma xanuunsan boog dhuunta kaga taala maal dhib qeyso qof intuu meel soo istaago war gafanaha itusa war wuxuu igala qaban karaa igala qabto way dooratay xaq bay ku leedahay waa gafanaheedii sidaas oo kale waxaan ogahay xiriirkaana gafanaha inuu xumaaday mar aan gabar mar dhaxda jaamacad u raadinayay wuu ka bixiyay lacagti laakiin waxyaabo fara badan baa iiga halaabay aniga shakhsiyan runta nii sheegay adduunku waa interest aniga waxyaabo fara badan baa iiga halaabay laakiin wiilal aad u qiimo badan ayaa gafanaha la shaqeeyaan wiilashaas waxaan leeyahay walaalayaalow aniga wax danteyda ah dawladda ogama hor imaanin maamadaas ay dhibtay markaan maamadii gafanaha u gudbiyay oon dabin sugay oon xanuunkeeda ka joogi waayay baan haddana foorumihii ku diray foorumkii baa nin adminka ay soo wacay mar dambe muuqaal noocaas ah foorumka ha ku soo dirin buu igu dhahay telefoon baa loo soo diray Siyaad Ahmed marar badan bay gabadhan say ii sheegtay agtaada taagan aad ku soo noqoto xafiiskan muddo badan bilooyin badan baa soo noqonaysaa maxaad raadinaysaa gabar ay xanuunsan haye inta la hayaa dhuunta laga hayaa haye Nairobi joogta haye maxaa la dhahay lacag 900 oo kuma lagu soo qoray haye maxay heeday meeqa jeer baad inta imaato gafanaha raadis gafanaha dhowr jeer waan imaado waan raadiyay mar ay ma jirtaa haye maxaa ka rabtaa asag waxaan ka rabaa wax ugu tara karo inuu walaal wax ugu tara islaan waa wax ugu taraan u baahan haye hadda waxa aad sheegan oo waxaasan dhibka un baad u sheeganaysaa miya dhibkan u baahay haye akal kama reeb shaqaan ka reeb haye ها ما رادس دقي iyo wax iyo dhaqan iyo wax ma raadis ha ooynina duqay iyo wax ma raadis waxa ruuxad garan ma laha haye baadiya ka imaatay
قبل أنت كو حنوسنت نيروبي كو حنوسنت مركو هور أنت كنت قبل أنت دقتيني أنت دقنتي دوركه تولده دقنتين ملانجو حق دقنتين قدقه أيه وايه